سؤالنا بقول لحي صدنات وحسائل كان ليهي إذا كان الشخص يصلي ومع ذلك يفعل المنكرات والفواحش هل تقول له صلاتك غير مقبولة أو غير صحيحة استدلالا لقول الله تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر سؤال معناه ذو حوي روحه هدو تكنيو أظن إسقو تكنيو والدنبيض حنحن إيو في شريعه جديده او سمينه ما دي كرنا روحا سي صلاه داده لما اقبلين اما صلاه داده صح ما انغو دليشنين ايه القران كا اي الله يري صلاه ددك waxay ka reebta wixii shariicadu diiday iyo dambiyada fooshaxan madama salaadi si u diidi weeyday ma dhihi karnaa salaadiis wax jira ma ma dhihi karnaa salaadiis ma ba saxin ba su'aal shu asaas jawaabteeduna wax weeyaan maya ma dhigi karno waxa kala duwan salaada aqbalkeeda iyo asxiideeda iyo inay raadkii la rabo inay ruuxa ku sameeyso ay ku sameeyso way kala duwan tahay in saameyntii ay ruuxa ku sameyn lahayd laga helo oo xumaantii ka reebto oo dambigi ka reebto oo munkarkii ka celiso iy asxiideed iyo aqbalideed laba mas'ale kala tah waxa ku tusaya salaadu ruuxa qaabku u sameeynaayo marna waa salaad taam ah oo sidii la rabay buu sameeyay waxba iska ma dhimin khushuucdeedi waajibaadkeedi arkaanteedi waxba muusan dhimin salaada dhameyska tirane si dhameystiran oo kamaal kaamil ah loo sameeyay qasab ruuxa sameeyay xumaantana way ka reebi munkarkana way u diidi salaadi in badan saynu nahay weeyaane waa qaar badan baa tukanaya waajibkii ka dhacaya ka asaxaysa laakiin salaadi waxa ku jira naqsi baa ku jira khushuucdi baa wax ka dhimay waajibaadkeedii hay'aadkeedii baa wax iyo wax ruuxi ya dayacaya ama xalaynaya salaadina kuma buraysay ogow salaadisi waa saxaysa laakiin salaada noocaas waa salaad daciifa maadaama ay daciif tahayna saameynti la rabo ruuxa ku sameyn meesha ya misal waxaan u noqon karto inaan misal waxaan uga dhigi karnaa brake baabuurka kale preg soo mar maadka preg mar waa adag yahay waa habaysan wixii si waa u dhameystiray ya markii la qabto baabuurka si saani uu qabanayaa laana waa dhameystiray breggi waxba ka yar maqmaqan oo yar dabcay ya baabuurka waa qabanayaa laakiin sidii la rabay uma qabanayo meesha breg ma yaalo miyaan dhahayna mar ya war breggi somayal ya maxaa keenay inuu shaqadiisi qaban waayo baabuurka qaban waayo sidii la rabay uu qabanayaa laakiin sidii rabay inuu qaban waayo maxaa keenaya ya asaga dhaxdiisa wax uga khalal ku jira hadaad marka tiraahdo meesha ba breg ma yaal ma ba asixin ba lama ba aqbalin ba warkaasi sax ma sooma macnaha way marka macnaha laga hadlayo inna salata tanha anil fahshaa'i والمنكر وصلاه لو سميهي سيده كامل كه دمهستيران صلاهنا ايدو او واخ كديميهين اني اصحايسو او لا اقبلايو لكن ادونكو اجيركيو كلا ديمن او كهليه حديث النبي كو عدهي صلوات ربي وسلام عليه حديث عمار بن ياسر اي معناها تلمامي ومحوي حديث كاس النبي كو صلى الله عليه وسلم ان الرجل لا يصلي الصلاه فينصرف وما كتبت له منها الا عشرها تسعها ثمنها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها احمد يغير كي اوري حديث النبي صلى الله عليه وسلم روح با صلاته كنيا مركاسو صلاه دي كبخيا اسقوم صلاه دي سي لوغو قورين 10 ميلود ميل مويو واخ كلان لوغو قورين اجيركي لربي صلاه ان لغا هلو tobal meerood marka loo qibi hal meel buu ka helay
waana tukaday sooma mid ba tukanaya sagaal meelood marka loo qaybiyo meel buu ka haysta mid ba tukanaya sideed meelo salaadi marka loo qaybiyo meel buu ka helay ajira mid ba toddobad meel ka helay mid ba lix meelood marka loo qaybiyo meel ka helay mid ba shan meelood marka loo qaybiyo meel ka helay mid ba afar meelood marka loo qaybiyo meel ka helay mid ba saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka helay mid ba salaadiisi niskeed helay xagee u noqonaysa waxay u noqonaysa qalbigaaga iyo khushuucdiisa wa mid Abdullah ibn Abbas uleeyahay laysa laka min salatika illa ma aqalta salaadada kuma lihid wixii qalbigaagu joogood fahansanayd mooye waxa kale ma balihid salaad waxaad ku leedahay inta garashadaadu joogto la socoto inta aad baxday oo suuq iyo ganacsiga iyo dukaamada jirtay intaas kuma xisaabsanow buu Soomaarita meesha maxaa ka soo baxay markaa salaad kala dhiman oo asaxday soo ma jirto salaad kala dhiman oo la aqbalay ba jiray laakiin ajirkeedu nusqansan yahay salaada noocaas marka saameynta ruuxa ku yeelan kartay xumaanta ka reebi karto waa daciif waana la aqbalay markaa way asaxday soo saas ma marka isma diidayso inay asaxday haddana reebi waydo sidii la rabay ruuxa u celin waydo isma diidayso waa yaani meesha faham xun ba dadka qaar ku dhici karo dadka dhanba inuu yiraahdo waxan soomaa munkaraad bay ku jira saas daradi madama salaadiini wax in ka celin way hadii waxba kama jiro salaadiin waa xamaan la idin kama aqbale mana asixin warkaas war saxsan ma hadalka hadaan idin sheegayo oo waan yara faahfaahiyay laakiin macnaha isaga waxa iska leh iyo mid ka qiimo badan ba sheekhul islaam ibn taymiyyah alayhi rahmatullah dadrabtan waxaad u laaban kartaan الفتاوى الكبرى مجلد كلابات صفحة الشنة سؤال شخص أصيد هذا أبا شيخ الويدي جوابت هذا عن صومالك إذن كل شيء يبونه كل جواب طبعا بريك بريك قني أنا إذن كل شرح بريك بريك قني يوانا إذن فهنسيه لكن المهم مضمونك الشيخ السلام التيمي عليه رحمة الله كل جواب وانا سيدة صحة نصوصة لقى قادنا يوي والله أعلم